بسم الله الرحمن الرحيم كسو دباد انجلن عبد الدريس انتيفيك شانال اتوقو برتان عشرو مادوينك علمي حسابات ويدين حيسيق ليا ولي واحد قوض جلنا مادر حسابتا فصل افراد وكسيك سنة جبت الكيسكوات عشر كسدحات ايان كسو قدبنا وحانو قد بينا عشر افراد قيبتان وحانو قبران دونا هاف انجل ايدين تتسكي اكزامبولة دا الحريرة شو هو رأيو كل شيء جاي واح عشر غير هذا ماشاء الله صوت لقها ملك وحنا قلت لك إنه كلية أرداد الصوماليين إن الأوب بيتجرين إكسامبل هذا أنت صوت قلت لك لنا مقالب أيوة ده دير وفاهينا وكل جنا جنا لك لكن وحاكوج وحقت لك إنه كلية إن أبديت عن كده إكسامبل هذا أرداد أنا سفرت وفهمان إن شاء الله قيبت أنا وحنا قبرنا هاف أنجلا إدنت تيجي إكسامبل هذا الحريري مركو قارس هاف أنجلا إدنت تيجي وانا قانا سدح إدنت تواي ساين إيكوس إتان سدح دودو عن كهر مركو هرا ساين كوكلا sin of half angle ah half angle ku waxana wa a divided by 2 angle kaas wa half sin a divided by 2 helmi tay plus or minus square root of 1 minus cos a oo loqibi law sidoo kale cos of half angle ah cos a divided by 2 aidan wax helmi tay plus or minus square root 1 plus cos a look at me love hi no half angle ahna sin a divided by 2 aidan waxa lagu hela sin a look at me 1 plus cos a amu xalli kara 1 minus cos a look at me sin a labadan same mid delta qaadan karta marka saddexda identity way sin ki cos ka labadaba way shabahan waxay ku kala duwan yihiin sin ku 1 minus cos cos kan waa 1 plus cos calaamadan plus or minus waxay tilmaamaysaa waaxda ay dhacdo angle kan a divided by 2 oo half angle ka ah waaxda ay dhacdo ay tilmaamaysaa tan ka idin labadan qaacido same waay midan taadig sikirta hal jawaab ku soo baxayso waxa arwa markii lagu weydinaayo sin oo half angle ama cos oo half angle ama tan oo half angle laba mid kood waay in angle kan a lagu siiyo ama in cos a lagu siiyo saasa ku raadi kartaa marka hadii angle a lagu siiyo sin of half angle cos of half angle soo heli kartaa hadii cos ka lagu siinayo soo heli kartaa tan ka ida labada sin cos ku xiran tahay ama angle kaasi ku xiran tahay marka waxaan qaadan doonaa example la xiriira example ka koowaad ayaan fiirineynaa half angle ka waa example ka 17aad ayuu ka dhigan yahay wuxuu u dhacayaa sida soo socoto example kan wuxuu leeyahay find the exact value waxa soo saarta qiimaha saxda ah ee cos 17 degree adigoo isticmaala using half angle identity wuxuu ku dhahay wuxuu leeyahay example kan soo saar qiimaha saxda ah ee cos 17 degree example 17 waaye wuxuu leeyahay qiimaha saxda ah ee cos 17 degree soo saar adigoo isticmaalaya half angle identity marka soo fiirin ustaad waxa sameeyneyno marka ugu horeeyso 17 kan degree waxa waaye waa a divided by 2 ayaa 17 ah si a aw helo 17 ku dhufanaa a waxa la mid tahay 30 degree marka qaacidadii half angle ka soo qaadanay waxa la yahay cos 17 degree waxay la mid tahay plus or minus radical 1 minus 1 plus cos a 1 plus cos a look at below marka 17 degree waaxda koowaad ee dhacdaa waaxda koowaad cos ka plus waay plus aan qaadanayna waxa la leenaa plus square root of 1 plus cos angle a waa taqaana 30 degree soo saartay look at below oo qaybsan marka waxa la leenahay plus soo qaado square root of 1 plus cos 30 qiimeedu waa radical 3 over 2 hoos waxa wada qaybsan laba wada qaybsan marka cos 17 degree waxay la mid tahay soo qaado plus square root of waxa haysana 1 plus radical 3 over 2 laba wada qaybsan salaah si labadan hooseeyahan radical 3 over 2 2 dalse u baabeen korna laba ku dhufaneena hoosna laba ku dhufaneena korkan laba ku dhufo hoosna laba ku dhufo si labadan u baabeena marka labadaas kore way ku wada dhicaysaa laba hal ku dhufo waxay noqonaysaa laba radical cis soo qaado plus laba hadii radical 3 over 2 lagu dhufto laba iyo laba isla baxayaan radical 3 la soo hareys oo loo qaybi qaybta hoos imaan laba laba ku dhufo waxa waa 4 kadib waxa leenahay qaybta kore sida soo qaado 2 plus radical 3 soo qaado 4 xididku ay ka baxdaa laba ugu baxdaa marka cos 17 degree qiimeyn saxda ah anagoo isticmaalayna half angle identity waa radical 2 plus radical 3 oo loo qiibiyay laba marka cos 17 degree qiimeedu waa intaas waa halkaas marka waxaan ugu baxnay example 17 halkaas ayaan ku soo gabagabeynayna muqaalkii gaabnaa
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.